تاني يو كوبي لابا تاكي هبين ول بقى بدي ويي ما نيسا يدو يقطع البنا نيسا أنا كذا بيجي ما دو أن كذا بيجي ما دو شنو تربير دوس يلو يدين نيسا قار ما دي كذا بيجي ما نيسا قابيا ولو منسا طبعا قبدي أن طوق الشخ مركا يمريسي أي شيل كشة هاي قاريك يا إلا سعر نايت هي طوق الشيل كوكراي كبعدي قبدي كوما دي مركا يكسو لابن ويدي وحلقو عنصدي إن لو قاعدو تلك تركيا ويدي باقادي قبدي وحيكو قيريو تي وطن كاسي تركيا سداني وحيكو دعدي ويلخير بربراء أها وحيو دعيسا سدتان وحانا ها ويلخير بربراء أه een ka shaqeyn jiray hotel mansoor ahaana wiil waitera een maalin maalmaha kamid ah goor casar gaabad 4:00 galabnimo ah anigu shaqada ka sii baxay waxa soo iigu soo gashay shaqada horteeda soo istaagtay gabadh aad u qurux badan iyadoo igu tiray can you help me siiro dabacsan buulay rabiro een ma caawin kartaa igu leh حلوان يا أبو هريرة حنا إيجا من كي جنا وحنا هاي نين دالنا ودي فيسان وحيبة إنتان إلاوي أي نتيكور ها ولا المحقوق بتاعه ده تنا حي قلت روح الدنيا إن الدور صور عاد إيه قادو هاي ده تنا حلو حن دم عينا ننتي صور رانتي كقادو لو صور بان كقادو صور رانتي قبل ويكو قناعة سيرو كفتنا بي يوتري وحابت كو عنا صور قادة حكاً صور قادة كاقو عنا بي وكلي هاي وحان اليادا وبريسكي قو عن كسو صار ويترني مدعسي هاي وحان يوانا فيش برو ورس كما حيا ورس كما حيا هاي شفيرو وحولي مدو لوريه تمان حشمركي لغي صوريغي ايان امي مغالا ده حرقيسا وانو يمي ويل عنو صاحي بيارانتي عنو نحي ee markii aan imi wiilkii aan sheekaysanayay ama wada joognay maalinkii aan ku noqonay magaalada Berbera ee wiilkii waayay babaxiya wuxuu isaaray baska safar samay baskii aniga oo saaran baskii markii saan soo fuulay baan jeedaay waxa igaga sii horeysa gabadhii aad ku quruxda badnayd ee hadalka waliba dabacsanayd baskii baan soo fuulay gabadhii hal mar ayay aqoonsatay تنا يدو كرو دوا قيساي تري اللي هو ويل كيس هو يفضل وحياة حتشيب كا ربيرو وحكم بذا كبر داس مركي أنشوني هوتيل كان سوران تك قادي وح مجا اسمه نويتين يا لامبراتونا بركبر كان يدو قسم عي غرامي سل لكن وي ويل كيس هو يفضل كقادي إن أنا هاي أي قصته and تبعتنا تتكي بحال مر عنك يسوى ذا شلة عيا وصا يسوى ذا إيجا ده بتنا بحور وين هاد الكرواي ويا دك وده بروح ده بندى ده هالكن عندكو كلانتين هادنا ميل ده حديد كعاقة قيلسة وعرن عجيبة ده تنا بحور أنا وهاد الكر اللعبة هادنا يسدي بيا مثلا ها وعرن تصور هم برمالك قاضي أو وكاس سيدي من ده شيء كذي هاي استطرع عني يا كله ده بتنا واحد عادي ربيرو إن سيدي بربرة أي كتاجة maalin maalmaha kamida ba wuxuu arkay in intii uu islaameeshii awalan ay ugu timi haddana mar labaad ugu timi dadna waxay ku tiri walaal waxaan doonayaa inaad sawir aniga qaado dabeetana markaas aan ku ruuri walaal waan shaqeynayaa shaqaan ku jira shaqadana waa la iga eriyayaa hadii aan day mashquule waqtiga ka qabsan muddo laba saacadood ka bacdiya ayaan shabiir soo dhameystay weyn leeyahay shaqadii waa baynta iyo isla barti taagan oo sidii isugaysa oo isugaysa dabeytana wuxuu leeyahay intaan naxay baan ku soo orday oo walaalo maxaan ku qabtaa gabadhii waxay igu tiri adiga ku sugay waxaan doonayaa inaan sawirantayga qaato dabeytana wuxuu yiri halkii baan sawirantii aan ka qaaday waliba sawiraan ay gabadhii u sii yaaqday ayaan gabadhii halkii kaga qaadan ayuu jiraa ka bacdi inantii سؤال بي ويتي سي مركا حيقول تري كورن هدي أنا هيشو شقة عن تنا هايسا أنا هاي حلو رنتي عجيب إلى نقطة حقاً كوتري كرا شقة كلا بابا نقول ولا على شقة كلا نوعية دبت أنا وحوري كورن هذا تصور قاعدة نقطة وش كذي كذا بنسى شو كذي إيه كذا بنسى كفتن كهذا إيه كذا بنسى دبت أنا وحوري وحنقولي
walaal kamarad ma bajaraye si aan ku noqdo shaqadeedan yar baan ku faraxsanahay weetarnimada dabeetana inantii waxay u soo saartay kamarad cusub oo kaanan ah waxay ku tiri hoo kamaradan adiga leh waa ku soo iibi horumar fiican baan ku rajaynayaa waanan ogey meel inaad ka gaadhayso wuxuu yiri cajiibay la noqotay laakiin qaatay kamaradii mar labaad waxay seegtay inaan inanta lambarkeedii iyo magaceedii aan weydiiyo waan u mahadceliyey waad mahadsan tahay dee inantii waxay igaga tagtay waan ogey inaad guul gaari doontid wuxuu muddo ka bacdi kamaradaydii waan iskaga shaqshaqaystay muddo ka bacdi shaqadii kale ayaa waan iskaga tegay oo dhankii kamarada ayaanu ku ah muddo ka bacdi dhowr bilood ah gudahood waxaan noqday nin caana oo soo isa soo saaray oo markaasi dadku wada garanayaan sawiraantiisana ay jecel yihiin kabacdii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a 2017-kii anigoo oo page aan ku leeyahay barta facebook wax soo gelgelinayo ku dhex jira ayaan ugu tegay fariin taalla rabiina wuu kusoo sheeka dhaafay wuxuu yidhi inantaasi intii ay iga maqnayd muddo 2 sano aanan is arkin runtii noloshu waxay ii ahayd si kale waxaan ahaa qofkii aada u tabaya inantii quruxda badnayd inantii dabacsanayd inantii horumarka maanta aan ahayba ka dambaysay dabeetana waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid aan furay waxaan ugu tagay message messagekana wuxuu leeyahay waan ogaa inaad guulka keenayso dabeetana wuxuu yidhi inantii yaab dhulkay la wareegay qofkii baan eegay waaba inantii horumarkayga horseedkau ahay waan la hadlayo halkii baan sheeko ka galay muddoan ku raadinayay habeen iyo maalin aan ku baadi guubeeyey xageed qabata dabeetana gabadhiina sidaas leh ayay lafteedu ii sheegtay gabadhii isanu wada hadlaynabu waagu isugu kaayi baryay waxaan ka wada hadalay arrimo badan horumarkayga ah noloshayda ah kabacdi waxaa dhacday gabadhii inaanu halkii xiriirku bilownay oonu sheekaysanay iyadoo lafteeduna ayay sheegtay inuu dareenka isigu ku jira mid lamida iyadana inuu ku jira dabeetana gabadhii iyo wiilkii muddo ayay sidii ku wada socdeen 2019 ayay ku soo wargelisay inay soo cagadhigan doonto magaalada Hargeysa 2019 bilowgeysay dabeetana runtii waxay noqotay wiilna leeyahay farxad iyo reynreyn iyo inay nantii soo dhaweeyeen u diyaar garoobeen waxyaabahan hadiyadda ugu geeyey waxaa ka mid ahaa buugga nafteeda ka qoray oo noloshaydii hore iyo noloshayda cusub ee horumarka ah aan ka diyaariyey maadaama iyada wax ka bedeshay badii marka hore shaqadii ka shaqaynayay shaqo labaad bay ugu bedeshay iyogelin bay ugu dartay absolutely dabeetana hadiyaddii iyo ubaxaan wado ayaan gabadhii airportka ugu geeyey gabadhii dee magaalada magaalma joogtay de waanu isbaranay si fiican baan usoo baranay waqtigii baa ka dhammaaday gabadhii si degdega bay u noqotay dhulkii ay ka timiye qurbaha ay ugu noqotay markaa gabadhu qurbaha ay ku noolayd dabeetana waxaa dhacday in wiilkii iyo gabadhii sanadkii haddana 20-kii uu halkii xiriirkooda kasii socdo muddo markay wada hadlayeen haddana waxay kusoo wargelisay inay mar labaad kasoo degi doonto Ceegan International Airport halkaana uu kusii sugi doono sidii baana dhacday mar labaadkii ayay timi oo ay kulmeen rabiirow markii ay kulmeen runtii noloshoodu waxay ahayd dee dad isku faraxsan oo isjecel oo maalinba maalinka ka dambeeya isa sii baranaya kabacdi isla sidii si lamid a ayuu waqtigiga dhammaada dabeetana waxay tiri magaaladii Barco ayaan aadaya oo inanta reerkoodu u degan yahay si aan ugu soo wargeliyo balguurkayga iyo inaynu isguursanayno waqtigii guurka la gaaray iyo sidii oo kale inu dee safarkaygii aan ku laaban doono si aan reerka ugu soo wargeliyo magaaladii Barco ayaan aadaya wiilkii gabadhii biriyo kale ay baxaysaa salaada subaxii way wacday wuu iska hurtay wiilkii wuu kamay hurdaa la tagtay sidii bay ku raacday
gaaru baxay magaalada Burco dhexda markay maraysay uu koolalkii arkay uu ka daba hadlay oo waa baxay bay tiri waa magaalada Burco ayaan aaday ii soo duceey hay gabadhi aan dowga sheekh markay maraysay ayay shil gashay hay gaarigii ay la saarnayd ayaa dowgii shil ku garay halkii ba dhaawacyo dhimashada la kala gura hay wiilkii arintii ba soo gaadhay inuu gaari halka ku dhacay hay wuxuu la hadlay qoladii shirkadiyo gaariga dhacay saacad mu baxayo saacadaas oo istaba socodiyo warwareegiyo baad goob badanka bacdi wuxuu wiilkii soo helay inay gabadha dhaawacaydi magaalada Barbare yaalo taasana dhimasho waxba dhaawacmay ay tahay qofku ma ka jiro dadkii shirkaas ku dhaawacmay gaariga dhacay boo gaariga ay saarnayd gabadhan kabaadi gabadhii koomadii markii ay ka soo laaban weyday waxa lagu aansaday in loo qaado dalka Turkiga hooyadeed baa qaaday isagii wuxuu damcay inuu raaco balse uma yeen suuro gelin oo qadarta Ilaahay ma aanay ahayn gabadhii waxay ku geeriyootay waddankaasi Turkiga oo ay waqtigeedii ku dhamaaday sidaas baanay ku tagtay Allahu naxariista baan leenahay isagana qalbiga Allaha uu qaboojiyo rabiiri wuxuu leeyahay marka tan iyo 22-kii habeen walba gabadhii way imanaysaa iyadoo iga dalbanaysa inaan ka daba imaado oo aan kaga daba imaado jannat al-firdaws inuu weydiinayso goor ma iga daba imanaysaa qabyaa ugu imanaysaa dabcan waxaa jirta rabiiri maanse laga diyaariyey qisadan oo aan halkan ku hayo lana wadaagi doono daawadayaasha sheekooyinka CBA TV maansadan waxay odhanaysaa dawanka diilada sidee dareenka xambaarsan iyo dubaaqa warka gilgilay nafti iyo dhagahow daraa waxay naftu diideysay iyo geerida dacalkayga taal qalbigu la dayoobaye ka shayda dululisay dareenka qabyoobay iyo hanku gabalbaas u dumay xuqdiyo dalandoolka iyo daciifku la soo darsay wadnahan diifaysan ee duruufuhu dhalan rogeen sideen uga daadashaa inuu dayixiisu dhacay sideen degdeg ugu faraa gobaad in la diiriyo hogiyo lagu duugay iil dibnaha hadalkii gabiyo indhahan diihaalka qaba maxaan dawo uga dhigaa adiga dabada walaal qalbigan darayoonaya xiisuhu daashadeen sideen kali ugu dabraa dunida ugu sii hayaa ha yeeshee door rabaan marnaba cididiidi karin ifkan degel waaraya iyo deegaan rasmiya lahayn duruus waqti ii dhigiyo duulana cishqi baan u ahay waxaan shalay daawici iyo xasuus baan daawada qabriga kugu deyran iyo derbiga iga kaaxigaan dusha ka waraabiyaa intaa ka ducaynaya dayaxa noloshee dhacaay daryeel dabada ma arag malihi ruux ii damqada ka shaydana duujin karaa haddaan dembi waara iyo dunuub adag lay qorayn wadkan odhan lahaa ka daa qof bay dawadiisa tee kulli maansadani waa maanso qalbiga taabanaysa saamiyey laakiin waxyaabaha ugu badan ee soo jeedashada waxay ka mid ahayd qofka bilaadanka dhiirigelinta in laga helaa waa shidaalka qofku qaato meel buu ka shaqeynayay wadhiirigelisay haddana saamiyey meel kaluu ka shaqeeyey meeshii kaluu ku soo baxay mustaqbal iyo nolol buu doonayay laakiin dee waqtiga kasoo gaadhayo cidna calafka ma celin karto marka qadarkii baa dhacay runtii waa qiso xanuunkeeda iyo waayaheeda iyo durufeeda wadata inta kale daawadayaashuna wax filaya commentiga dhiga kasoo filcelin doonaano waa tahay saamiyey waa tahay aniguna waxaan leeyahay qisadaasi waa qiso dhaba inantaana allahu naxariista baan leeyahay jacaylku ha waaro inankana ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo baan leeyahay qofka noloshaada qayb ka qaatay horumarkaagana waa qofka u mudan ee aad nolol la wadaagi lahayd tan iyo kulantii dambe daawadayaal waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo iyo kulantii dambe waxaa naga xasuusin ah in aad nala wadaagi kartaan sheekooyinka iyo qisooyinka markaasi aad jeclaysanaysaan aad nala wadaagtaan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go'lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوغد لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوغشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121